estrella. Wanaagsan yahay qudaartuna waa shayga kala hata macal waxyaabo badan la isaga dhaafaca macal macal waxay doontaa ahaato Mowlid bal waxaad ka warantaa xaaladda khudradda ganacsiga ee hadda ku sugan tihiin xaaladda imiga lagu khudaarta ugu wanaagsan ninka khudaarta isticmaala waxaa la sheegay inuuna gabow uuna lahayn way khudaartu aad iyo aad ay sidee ganacsigiinu socdaa saameynta garashoon baa noo timaada suuqii dadkii dee baabulahayd u socotay ayaana jirin markaa dadku aad iyo aad ba wallahi loo kala shikisay dhaqdhaqaaq khudaar ganacsigu aad u yaryahay intaa karoolo u jiro marka dadaal unbaa ku wadaan runtii saab sheegtay bal ka waran khudraddu qiimnaga khudaarteennu waqti kalaatay soo go'daa waatan waxaan kuli meel kasta kharqinaysa haddana waqtigaa mar qudhaa la waayaya khudaarteenna horta badideeda xaggee idinka timaadaa imika khudaarta badideeda intan iibinaya waxa weeyaan dalka gudihiisa laakiin waxaan